dhalinyarta anigu dib programka waan arkay, laakiin shalay bay gabdhuhu ila hadleen. Waxaan qabaa, waan joogsaday markii aanu safar ku jira. Tusaaleena looma raadin karo, meel fog lagama raadin karo. Waxa ay qabteen ama hadda ay agaasimaha guud ku wareejinayaan waxay muujinaysaa wax qofku ama safar ha noqoto ama wax ka badan ha noqotee in loo joogsado ay u baahan tahay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, marka initiative noocan ay yimaadaan waxay tahay in dadka loo sheego, la tuso bulshadu inay xataa haba yaraatee inay wax qabsan karaan. Waxaa la yidhaahdo microfinance-ka ama waxyaabaha dadka masaakiinta alla siiya dunyada waxa ugu weyn. Mid ka jira Bangladesh oo nin la yidhaahdo Dr. Yusuf uu sameeyey, waxyaabuhu ku bilaabay ama tirada tahay lacagaha yaree marka hore dadka uu ka ururin jiray uu qaadi jiray marka hore isagu si uu maalgeliyo oo aad ba u yarayd. Maantana waxay tahay billions dollars si uu sameeyo, waa ta adduunka ugu weyn. Marka initiative-ka noocani haba yaraato oo sidaa suldaanku Sultan Ibrahim Chams uu sheegay, haba la isweydiiyo muxuu yahay muxuu yahay. Laakiin waxaan qabaa haddii maanta aad focuskiinu ahaado focus joogta, aanaanu noqonin deboor ama mid ku salaysan dadweynaha Soomaaliland oo dhan aad la wada eegtaan. Adduunyadu global bay noqotay maanta. Event-ka aad samayseen, haddii dadka IT-ga yaqaan si fiican u isticmaashaan, ood muujisaan idinkoo $1 isticmaalaya, oo dad dhalinyaro ah aad samaysaan link, aad samaysaan aad ku xidheen ood samaysaan, maanta waxaa laga yaabaa inay WHO ay ururkiina si toos ula soo xidhiidho oy muujiso. Marka waxaa fiican inaad faahdaan significance-ka ay leedahay tamarta aad samayseen. Waxaa laga yaabaa initiative-kaasi $1 million maanta inuu keeni karo qof philanthropisa oo la yaaban 4,000 qof ee uu dilayo cudurkaasi. Marka uu arko dad masaakiin oo buurama jooga oo $1 iska soo ururiyey oo iibsaday oxygen, inuu odhan karo I will give you 100 oxygen oo kaad samayseen. Markaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Bini'aadamku waxay leeyihiin su'aal bay leeyihiin mar kasta, war ururkani muxuu qabtaa, muxuu ka salaysan yahay. Waxaan qabaa waxaad isku daydaan inaad focus ahaataan, waxaad rabaa inaad noqotaan dad wax fudud wax edgaari kartaan ballan qaada, laakiin dee ka kordhiya. Marka taasina dhiirigelin bay idinka tahay. Gobolkan Awdal, waxaa la yidhaahdo waxqabsiga ama iska wax u qabsada, marar badan baan maqlay, waa gobol caan ku ah magaalada Bomba ugu horeysa laygu yidhi Soomaaliya iska wax u qabso. Waxaa kaloo Soomaaliland ay hormuud u ahayd gobolkani pioneers oo ay u ahaayeen camuud oo kale waxbarashada jidad dhisidda. Waxaan ahayn pioneerska gobolkii ugu horeeyay ee bilaabay waxqabsiga. Iqra organization la odhan jiray, anu markaan Yurub joogi jiray baa jiray cajiib ahaa oo education ka shaqayn jiray markii dambe nasiib darro u joogsaday, laakiin philosophigiisi iyo siduu wax u qaban jiray cajiib ahayd. Gab baa jira secondary school oo meel cidla ku yaala oo community ku dhiskeen oo boarding schoola. Pioneers saasaan ahay, laakiin waxa loo baahan yahay dee in la wado. Waxaa muuqata hadda dadka, waxaa markaad halkaa fadhiisato anu maalmaha ugu dambeeyay marar badan soo noqdo, waxaa muuqda dadka caajisnimo iyo niyad jab iyo shaqo la'aan iyo xoogaa cabasho badan. Laakiin waxaa fiican marmar waqtiyo adag way dhici karaan, laakiin dadku inay isku tashadaan oo la dadaalo, la raadiyo dad kale oo la iskaashan karo, dowladda la dhexboodo, baycmushtarada la dhexboodo, laakiin aan badanaa aanay naga badan dadka muujinaya in aan wax la qabsan karin, in dhibaato jirto. Dadku marka ay taasi rumaystaan hoos bay u dhacaan, dib baana loo noqdaa. Marka in la dadaalo oo la yidhaahdo no, iyadoo intan laga itaal diran yahay baan dhisnay jaamacadda ugu fiican Soomaaliland, iyadoo intan laga itaal diran yahay baan dhisnay jidad aan bilownay, iyadoo intan laga itaal diran yahay baan samaynay. Marka waxaa fiican inayna dadku ogolaan in hoos loo dhaco niyad ahaan oo moral ahaan. Waan garan karaa dhalinyarta imiga hablaha ila hadlayo kale markay arrintan igala hadleen, sidoo kale waxay taabteen shaqo la'aanta jirta, agaasimihii guud uu fadhiyaa waxoogaa waxay taabteen inay waxoogaa shaqo la'aan, cadaaladda xagga shaqada, arrimahaas oo dhan. Laakiin taasi inay muujiso ay kaa dhigto qof detached citizen, waxaa la yidhaha qof halkaa joogsada oo Dr. Xirgeeye ka sugo inuu u garto inuu demuwaadin yahay oo wax la siiyo, maaha. Waa in qofku uu noqdaa qof engaged ah. Xirgeeye maanta markuu yimaado u taga Dr. Xirgeeye yidhaahdo wasaaradda caafimaadka opportunities kaaska ka jira, anagu dad noocaas aanu nahay, waxaan u baahanahay internships, waxaan u baahanahay hadii opportunities jiro inaanu ka qayb qaadano, adoo certifa oo hadlaya oo aan citizennimadaada iyo midnaba doubt iska gelinayn. Laakiin opportunity-ga hadii uu yaraado yar yahay, inaad dee dadaalkayga aan galo. Marka anu taasaan ku dhalinyarta ku dhiirigeliyaa. Intaasaan aan hadda kusoo gabagabeynaya, keliya waxaan ku dhiirigelinayaa maanta suldaankayga ka badin maayo intuu ballan qaaday oo soo sadhuutoo waxaan sameeyo, laakiin labadii sane suldaankaygu ballan qaaday oo kale ayaan aniguna hadda halkaa hadda bixinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idiin rajaynayaa guul. Keliya waxaan idinku darayaa de programka boorimo magaca uu ku magacaaban yahay, laakiin iskuubina waa inaad riijkii noqotaa, ceregaabo burco taga, event kusoo qabta, hargeysa taga,
gebilay taga magaaladayda taga gebilay ani xirgeeyay oo uga fadhiya anaga laftigeena wax qabano een taga oo ka soo ururiya saasan idinka baahanahay isku xidnaada Soomaaliland ha noolaato dadkiina isku xidnaadaan mararka qaar kood hoos bay wax badan u yar dhici karaan hal is adkaysto wax la wada qabsado gulbaan idin rajaynaya gabdhahan wax idin rajaynaya guud